James Swan ayaa khudbadiisa ku bilaabay qiritaanka muhiimadda ay leedahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyay isagoo istiimiyay in horumarkaas ay ka mid yihiin dhisitaanka hay'adaha qaranka ee heer maamul goboleed iyo heerka dawladda dhaxaba deegaano laga qabsaday ururka al-shabaab dhaqaalaha oo kor u kacay in hore loo mariyay maareynta hay'adaha dawladda. Swan ayaa sheegay in horumar kale laga sameeyay tan iyo wixii ka dambeeyay warbixintii hore ee golaha qaramada midoobay ka siiyay Soomaaliya 3 bilood ka hor isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yiri Somalia remains on the path to debt relief, with favorable assessments by the International Monetary Fund and strong creditor support. Soomaaliya waxay u jeesatay in laga cafiyo deymaha qiimeyn wanaagsan oo dani ugu jirto ayuuna sameeyay ururka sanduuqa lacagta adduunku. Qorshaha horumarinta qaranka ayay dawladdu samaysay. Ciidamada dawladdu wali waxay gacanta ku hayaan deegaano ay al-shabaab ka qabsadeen oo ku yaala shabeellada hoose. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay kulmeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxa aanay gaareen heshiis ay doonayaan inay caadi kaga dhigaan xiriirka labada dal. James Swan ayaa soo hadal qaaday khilaafka dawladda federaalka kala dhaxeeya dawlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri After more than a year without effective cooperation between the central government and key wada shaqayn la'aanta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo hadda sanad sirsaday waxay caqabad xooggan ku noqotay in lagu guuleysto hadafyada qarameed ee Soomaaliya. Hogaamiyayaasha Soomaaliya waa inay si degdeg ah u soo afjaraan khilaafkaasi. waxa uu sheegay Mr. Swan in si loogu guuleysto ajandaha Soomaaliya ee sanadka 2020 ee doorasho ay khasab tahay inuu yimaado tanaasul siyaasadeed isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yiri This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states. Tani waxa ay qayb ka noqon doontaa wada hadal iyo isu tanaasulid dhex mara dawladda iyo dawlad goboleedyada, hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, kuwa hadda xukunka haya iyo madaxdii hore, hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo kuwa bulshadaba. James Swan waxa uu ku ammaanay in dawladdu xaqiijisay in dhaqaale u qoondeynayso wejiga hore ee dhaqaalaha ku baxaya isdiiwaangelinta iyo magacaabidda guddiga qaranka doorashooyinka. maadaama ay doorashadii soo dhowdahay Mr. Swan ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha qaranka ee dawladdu inay ilaaliyaan in la helo wado siyaasadeed oo toosan, dadku helaan xuquuqda ay fikirkooda ku dhiiban karaan, in la helo warbaahin madax bannaan, dadku abaabuli karaan inay kulmaan, socdaali karaan si dalka oo dhan ay ugu kulmi karaan. Waxa kale oo ugu baaqay dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda inay u hoggaansamaan qaynuunka dalka. Waxa aanu yidhi I call on all political leaders to act with responsibility. waxaan ugu baaqayaa hogaamiyayaasha siyaasadda oo dhan inay u dhaqmaan si mas'uuliyad ku jirto, ka fogaadaan rabshadaha, ayna ilaaliyaan shuruucda u taalla hay'adaha qaranka. And to protect the integrity of national institutions. Mr. Swan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday inay iminka Soomaalidu u soo jeesatay dib u heshiisiin iyo nidaamka doorashooyinka ee maamul goboleedyada. waxaase uu hoosta ka xaqiiqay in xiisadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jubbaland bishii August ay wali khatar ku tahay inay rabshado dhacaan qabiilooyinka oo kala qaybsama. waxa aanu ku baaqay in xaaladaasi si wada hadal iyo isu tanaasulid ah lagu xalliyo. James Swan ayaa mar uu soo hadal qaaday Somaliland waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Muqdisho xooga saaraan baahiyaha shacabkooda isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri We urge authorities in both Mogadishu and Hargeisa to focus on the needs of the population and to remain Hargeysa iyo Muqdisho waa inay xooga saaraan oo u soo jeestaan baahiyaha shacabkooda, waana inay maskaxda u furaan dadaalo cusub oo lagu dhiirigelinayo wada hadal, iyadoo la filayo in doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliland la qabto sanadka 2020. Hargeysa waxaa looga baahan yahay oo muhiima in la ixtiraamo xorriyadda qowlka iyo xuquuqda aadanaha. It is important that political freedoms and human rights be respected there too. ugu dambeyntii Mr. Swan ayaa warbixintiisa ku soo gabagabeeyay inuu soo dhaweynayo dadaalada ay ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya ugu jiraan dadaalka nabad ka hirgasha